waxay ka cabanayaan roobabkii Ilaahay keenay macnihi biihi in guriyaha ay u galeen magaaladii caawa biya ayaa buuxiyay shacabku isku tabar ma ahan ama shacabka inta badan dhibaato ay ku qabaan biyaha su'aasha isweydiinta la waxa weeye inkastoo ciwaankeena uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia oo aan rabno laxan inaan saarno aaway cashuurtii umada Soomaaliyeed laga qaadayay dowlad wanaagii la sheegayay oo kooxda damul jadiid dowlad wanaagii ay sheegayeen aaway guri la dhaafay male haduu yahay dabaq haduu yahay kiraale haduu yahay mulkiile haduu yahay sandaqad haduu yahay villo haduu yahay jeengad ama baraako buush magaalada Muqdisho 5 milyan ee dadka lagu qiyaaso lacaga laga qaadaa lacagta joogtada weeye canshuurta waxana intaas sii dheer mid kale oo baad ah hadaba aan isweydiino intaas oo lacagood oo shacabka Soomaaliyeed laga ururiyo xagee la geeyaa xagee lagu shubaa yaa cuna aaway xisaab celintii hadee magaaladu dawladdi siyaad bar markay jirtay tuubooyin bay lahayd biyaha markay roobka yimaadaan badda ayay ku dari jireen ma la dayactiray yaa lagula xisaabtamaa yaa macnihii la xisaabtamaaya Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisi iyo maamulka gobolka Banaadir gobolka Banaadir waxba yana sheegin waa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa yeelay isaga ayaa dekreto ku magacaaba gudoomiyaha gobolka Banaadir haddii in lala xisaabtamo uu doonayana damaarkaysa horta isaga isa sixi lahaa dawladda qoyska ma dhigeen qabriyada ma faagteen oo bini'aadanka nafta uma keeneen dad iyo duuyaba waxa weeye kama carareen magaalada Muqdisho wixii damiir leh ama wixiiba carari kara oo dhaqaale haysta dadka Ilaahay ka cabsanaaya maarkaysa macnihii madaxa looga fadhiyaa dad Ilaahay ka cabsanaayaan xukun maanta maba hayaanba oo waxa weeye cadaalad bay sameynayaan meeshaana cadaalad lagama rabo sida muuqanaysa marka horta maarkaysa madaali darad wuxuu lahaa haddii la qayliyo iyo haddii la aamuso iyo haddii Facebook wax lagu soo qoro iyo haddii social media la soo fariisto anigu haddii la magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir baan ahay qaylo waxba igama tareyso waxba igama bedelayso waa tii u lahaa mas'uul inuu sidaas u hadlaano waa khalad haduu yahay mas'uul adduun iyo aakhira leh oo ma arkayse xisaab inuu celiyana doonayo darraad wuxuu taagnaa xaramka ayuu taagnaa waa madaali wuxuu lahaa shacabka Soomaaliyeed baan u duceynayaa wuxuu lahaa ma arkayse dalka ayaan u duceynayaa haddii dalka intiisa kale mas'uul loogama dhigin laakiin 5 milyan oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira wixii cawada Muqdisho marti ku ah iyo inta deegaanka ah intaba isaga ayaa mas'uuliyadaasi eebe weydiinaya maalinta qiyaamaha oo qaharka iyo qaawanaanshaha Ilaahay la horjoogo marka madaale xaramkana wuu taagan yahay oo sheekhna wuu sheeganayaa masaakiintiina caawa biyay ku dhex jirtaa dadkan marka xajinaaya oo madaxda sheeganaya maxay ka xajinayaan marka maxay ka xajinayaan masaakiintii mas'uulka ay ka ahaayeen biyay dhex jiifan cashuurna way ka qaateen lacagtii cashuurta ay macnay ka qaateen oo la rabay inay wax ugu qabtaan ayay Saudi Arabia ku aadeen xaramkay ku aadeen ma laga aqbilayaa aniga ma ogeyn Ilaahay baa og laakiin rasuulkeena wuxuu noo cadeeyay sida culimada aanu ka dhageysanay loogu haaraan gala diinta Islaamka qofka waxa weeye salaadiisi iyo soonkiisi cibaadadiisi waxaa laga aqbilayaa markuu xalaal maryihiisu xalaal ay yihiin xoolihiisu xalaal ay yihiin sidoo kale meesha uu seexanayo xalaal ay tahay beydkiisu xalaal u yahay xaaraan markuu banaanka ka joogo sidaas ayaanu ka dhageysanay culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka ee qaatumul anbiya manhajkii lagu soo dejiyay inoo soo dhiraandiriyay oo ina soo gaarsiiyay maadaama annagu aynu nahay juhallo ama jaahiliin intaasi marka aanu sheegayno commentiga hadda aan idinla hadlayo ma arkaayo oo waxa weeye anigu waan hadlayaa oo studio waa ka hadlayaa laakiin sida caadada social media commentiyada hadda aan uma jeedi maxaa yeelay hadalladan oo kale in la sheego lama ogola waa sababta damul jadiid ay culimo u soo kiciyeen ayaan dhaweyd xadiis nabi iyo aayad ay u soo qaateen si dadka aanay u hadlin ujeedadooduna ay tahay dhibaatadan oo kale markay dhacdo in aan dadku arkin
laga hadlin oo indhaha laga daboosho taasi waa shaqada wadaadada damul jadiid marka wadaadadii damul jadiid oo la rabay dalka inay badbaadiyaan dadka ay u naxariistaan maadaama diinta ay yaqaanaan xadiiska nabi maxamed ay yaqaanaan iyagiiaba ka daranba kuwa diinta aanan aqoonta u lahayn iyaga ayaa ka daran ayaan dhigi karnaa ka naxariis daran oo keligood ayaa nool caruurahooda dibadday geysteen oo guryo waxay ku jiraan mukayf leh AC leh hoteello fiican bay ku raaxaysanayaan beer iyo koostaato iyo buskeeti ayay isku xaaqayaan miskiinka caawa biyaha ku dhex jira ama miskiinada caawada biyaha dhex jiifa waxba shaqadooda ma ahan tan oo kale ayaa arkay bal haddaba dadka sidaasi shaqadoodu tahay ayaa waxay wax ka sheegayeen maamulka dowladda Maylan oo uu hoggaaminayo Cabdicasiis lafta gareen oo haatan fadhigeedu yahay dowladdaasi magaalada Baydhabo iyagoo oo magaalada ay ka taliyaan caasimadda sidaan ay tahay Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay meeshii cashuurta ay ka qaadanayeen ayay sidaan u maareyn waayeen wanaagsan meel macnihii biyaha meel ay maraan loo sameeyay dadka meel ay maraan loo sameeyay baabuurta meel ay maraan loo sameeyay baaskiilada meel ay maraan loo sameeyay oo hadda roobka hadduu da'o magaalada Baydhabo isla markii biyaha ay kala shubmaan oo aanu naqaano yaa ayay rabaan meel sidaasi u dhisan nidaamka ka jira inay wax ka sheegaan markaas kadibna ay dhahaan annagaa nabad idin keenayna annagaa horumar idin keenayna waa dadkii laamiyada fiiqday 91-dii kuwa maanta villada ka taliya waa dadkii baalooyinka fiiqday waa dadkii bulkeetiyaasha fiiqday waa dadka maanta macnihii dadka dhuunta ku dhagay noolaha iskaba dhaafe oo macnihii reer aakhiraadkii meydadkii lafaha ka baxsan la haddana cashuuraya ayaa Soomaali waxay u sheegayaan waxaanu nabad geynaynaa Puntland oo 700 kilomitir qiyaastii isbaara aan oolayn horumar ku tallaabsatay nabad iyo baraadhe oo dekadaasi shaqaynaysa ama dekadahaasi Baydhabo oo maantay labada habeennimo yacni roob hadduu du'aayo iyo hadduusan du'aynin mugdi iyo iftiinba yacni nabad malaayiin dollar aa qaadan kartid mas-uul iyo shacabba rag iyo dumar cid sidaas kuu fiirinaysa aan jirin qofkii qof dilaa hore laga dilaayo iyaga oo qofkii qof dilaa macnihii ilmo adeernimo iyo qabyaalo daraaddeed u gadaal marsada kuwaasaa waxay kuu sheegayaan nabad iyo cadaalad baan idiin keenaynaa ee raxaweynay na ogolaada raxaweynay na soo dhaweeya yacnii nabad iyo cadaalad ma jirtee colaad iyo baaba iyo hoog iyo burbur ayaanu idiin keenaynaa nacam nacam dhaha si hadhow dadkiinnu marka ay soo qaxaanna annaga kaamam intaan u oodanno magaalada Muqdisho ugu kufsana habeenkii maalintiina aan ugu tuugsano inta sawiraan iyagoo diifle aan ka qaadno macnihii caddaanka gaal iyo muslin aan u geyno dhaqaalihii laga helana aan jeebada ku ridanno oo kadibna lacagta aan ka samayno dhishiikayaal iyo seeka u iyo suugag intaan ku gadanno isla iyaga un aan ku cadaabno inta dhiman aan ku sii dhammaystirno dabaadiga aan ku baabi'inno macnuhu waa sidaas waa haddii yacni macnaha uu ku gabow dhacay hooyadaadu aan irmaanayn laakiin qofka hooyadiisu irmaanan tahay weli way adag tahay casharkaasi in si degdeg ah oo daqiiq ah uu ku fahmi karo si kastoo ahaataba damul jadiid shaqadooda ceebtoodu waa ka adduunyada maanta ayay ugu necab yihiin waxaan ka baqayaa roobka inay habaaraan hadda roobkana ilaahay baa keenay malaa'ig u soo dhiibay ama malag marka habaarkoodu wax ma qabanayo ila tahay maxaa yeelay waa daalimiin roobka waxay ku diidayaan ceebteennu bannaanka soo dhigay bay leeyihiin ceebteenna ayuu bannaanka soo dhigay markii hore lacagaha waa gurubsanaynay laakiin cid noo jeeday ma leh hadda laakiin roobka ceebteennu bannaanka keenay magaaladii maxaa laga qabtay sidaasay dadka isweydiinayaan shanta qaaradoodna hadda social media ayaa jira oo qof walba gurigiisa isagoo jooga uu ka arki karaayo walaalayaal markaysa damul jadiid shaqadeedu waan isla aragnay waxaan u gudbaynaa magaalada Bandhiradle iyo Goldogob
مجالوين كاسي لبا قبيل او كتر سندارات ايه هوية اياد دغا والليل كاسي قولاد اللي يرادو ايه ماركيس سعد او كتر سن هبر قدر هورتا ماركيس مانتي دغال بار دحاي او دغال كاسي اد بو اكلو لا وحبان الله يسلم هارين بيركا ايه الله اسكتومي وسعد ايه الليل كاسي دغال كان مركا سعد ايه الليل كاسي هدا دعايا حجابو كسو قدومي دقالك مركي هوري وكان كل مدوك اردان لو دياري ايه قلقدود قلقدود وحا لو دياري ايه هبير قدير ايه مريحان ان اي قرد ايه اسقليان وحا لو دياري ايه ان مچارتين ايه ساعدك ايه هبير قدير تي قرد ايه اسقليان فيلا صومالي ايه كشاق ايساي وحا لو دياري ايه ان لالكسا ايه ساعد معني قرد ايه اسقليان وكان وفدي اي ديرين دمو الجديد اي كده جيين مقالة ده قال كعيو هران وحان دي كوكو شاكنا ان ماشاسي معني دقالو لغا ابابو لايو يدو اجيداد اي تهي ان بنت اللعنة اللي قد دولو ومارك يسي معني عابدو واق يا بلان بلان اللي قد دولو سفاد داروديزم يعني لوغو مادو سكستوي اها طبا وحاوي دقالكي هبر قدير ايو مارك يسي مريحان والله اسكو داي وكان عرور حتى لا اسكا لايي دوكسيلو اه اول لايي مريحانا مركي او قدن بيسي قورقور مركو كوبحاي او بحشاسي او دميي وحا بحشي لوغا شقيسيي سرق او در اه يا مريحان ايا مركا قرد اللي اسو قلي وكان احمد عبد كاري قورقور او كوبحاي كدي مركي انتاسي اسكا ديلين ان لو بحنين انا اسكا ديلين مانتنا احمد عبد كاري قرقر سيدان ادين سو تبيني مغالدة دو سمرهب او نحفر ديو شركة شلي او باللوضي ولا لها مريحانك اي الدرتة اي صرف ديان سرها سي لون نبض ايو دقال كان لغسو حولي فيلا صوماليا هدا با هدي السرع اي ماركي سي مريحان نبض دي لدح ديقا ايو او هدا قوغشي دو سمرهب اي تالو لان فيلا صوماليا وحي دوني سي دقال كانو سعد صومان ناو هدا نبهاش وحاوي وحا لور رغي لال كسر يسعد already كما سووا رجع لبا معلم هذا دعوه سرة إيه ماركة يسمى يعني مريحان ماركة دوسة مريم أي فرديان لبا معلم عمر دمانين مالين تي لبا دوا مانتي فيريا نبض أردن بلقى سهر جدا وجدا دنو محي كاري قرقر إن لغو دبر جبيو وماركة يسمى مملكة يسمى لغو قلبه بنت لنا دني لغو ويرارو كدبنا دارودي سم لو بدلو عيارتو واتي اسماعيل عمر قيلي قصل كي درات اد او جيدين تي لاس عانوت لو قولة سو دولي اد او قيدين باشو لنا عاسي كسعوتا مركا مدح اسو قلين تنا وحا كنول موريانت او ديدن اسل حسابتن دولديد هدي اسل حسابتن دولديد او يمادو ان ايوغو داقاد دا ايكب حيان او جيهين ان محكمة لسو تاقاي دمبيليال ايين كريمناليس تريسان ايكو حكوميهين حدبا سعد يلا الكسا وحان اوغو باقينا نبض اينا يقاتان نبض لغو دبالا ارون قوابتا ديريريت سيدا دراد مريحانك يسرها نبض اان اوغو باقني رنتانا ان اوغو شاقني قردروينك ان لچوچينا ان او شاقني سيدا آسانو كلين نهي لالكسا يسعد كالنتين سي إلهي درتي سي أجر آنو قحلنا محايا لي دادك إن ليس كدرا ما فيعنا لكن إن لي لولا عليه أولو هشي سيا فيعن داد كان دقال أمبهنا داد كان سعر بر باهاية داد كان علاد إن تاسو سنة كجرين دالك دقال مالي شقب مالي بحاوي مر جيلال جرة حولاهي دادك إي بابا آن أما إسكو كر بابا آن إي مر يعني الرباب إنتي يمادان دادك إي دو يدي يقريا إسكو بابا آن لابا مصيبة الله دحيا وانا الدنوب تأنجا انو جيساني الهي انا انو طوابط كأنو اسعفنا انا وين قدبون تاي مركا ساعدك الى الكساوح انو شاقينا داقال ويل با كل انتقى ويل كومدشو داقال كجوچية سيداسان اذا كوكو باقينا وضا هادل ايا قلين هلا قليو هلا يصرفر يستصيدا سرها ايا مريحانكا حد اي سمين ايان اوكالي نبدو وا ان جيسي لون نقضا سيدا او شاقي احمد عبد كاري قورقور دقال ايدان ايدين كو شاقا كلا هين و جبوتي لغا سو حولي و فيلا صومالي لغا سو حولي دادك سو حولينا
dhimashadiina iyo dhigiina dhaawciina ay ku nool yihiin hada dad kala dhimataan waxba idin tarimaayaan hadii kumanaan aad iska dishaan waligeen daris u baad ahanaysaan allah macni idin baday iskiin baday daris idin ka dhigay hadana soomaali baa tiin idinka dad isugu dhaw horta baa qaasan direyna qabiil walba oo soomaaliyeedna waxaanu leenahay dagaalada joojiya garre iyo macnihi jiido ayaa iyaguna markii labaad sidaan isugu noqday oo la isku diray dagaaladan waa dagaal abaabulan oo laga soo shaqeeyay garre iyo jiido oo qoryooley ku dagaalamay oo hadda sor fadhiya iyagana waxa weey waxaanu leenahay dagaalka joojiya dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho war wiil kaliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa hadda wax la reebayaaba iska yar saqiirada xataa waa la dilaa sidaan ognahay birimageydada waxaanu u niqiinay si kastoo ay ahaataba maarkayse macnihi dagaalkaasi isaguna meeshaasi ayuu marayaa sacadka wuu faantamayaa qaarkood waxay leeyihiin waa guulaysanay leelkasaa qaarkood kuwa taageeraa waxay leeyihiin waa guulaysanay marka labada dhinacba aniga guul uma arko badan mar haddii dad soomaaliyeed la isku diray oo madax la isu geliyey ay isbaabi'inayaan oo siyaasadna ay ka dambayso iskooda aan isu dagaalin itoobiya ayaan rabaa inaan ku soo gooyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maalmihii u dambeeyey sheegayay itoobiya in ay ka baxdo soomaaliya lanana dagaalamo macnihi sidaasi soomaalida shacabka u sheegayay hadda caawa wuxuu taagan yahay anigu addis ababaha layga dejiyo anigu addis ababaa fadee meel kale ma rabo aniga itoobiya la-aanteeda ma noolaan kari addis ababaha la igeeyo xasan sheekh maxamuud hadda sidaasuu leeyahay xaggeen u dhignaa marka xasan sheekh maxamuud ummadda soomaaliyeeday bal adinka xukun saara xasan addis ababa hala igeeyey markuu leeyahay ma dagaal buu ku tegi rabaa maya isaga oo shacab ah gacmo maran tuugsanaya inuu jilba jabsaduu doonayaa oo macnihii abi axmed lugaha uu ka dhunkado uu yidhaahdo ma arkaysa iga raalli noqo ayaan dhoweyd waan kugu qaldamay itoobiya waa walaalahay iyada la-aanteeda ma noolaan karo tani waxay ka dambaysay kadib markii xasan sheekh maxamuud naftiisi uu u biqay uu weydiistay maraykanka iyo turkiga ciidamo naftiisa ilaaliya iyaguna ay ku dhaheen ismaaciil cumar geelle saaxiib weydiiso ilaalo ka har waa diido soomaan isaga ha ku waardiyeeyo marka isaga hadda naftiisu u baqaayaa isagoo naftiisa u biqaaya ayuuna ka shaqaynayaa makri iyo weerarid la weeraro deegaano nabad ah iyo gobollo nabad ah sida macnihi gobolkan mailand sida gobolka puntland sida gobolka galmudug sida maarkayse guudlaawe wuxuu reebayaba aan jirin marka xasan sheekh maxamuud shalayna soomaaliyay inuu idin dhaho yacnii itoobiya ha ka baxdo itoobiyaanka markuu macnihi xasan sida macnihi hadalka xasan markuu maqlay itoobiyaanka in 70 kun oo askari ay degdeg u soo geliyaan markuu arkay maanta inuu yidhaahdo addis ababa ayaan orod uga degayaa ujeeddada ma taqaanaa maalmaha soo aadan ayaa abdicasiis lafta gareen doorasho ku qabsan doonaa magaalada baydhabo axmed madoobena doorasho ayuu ku qabsan doonaa magaalada kismaayo sidaasi awgeed labadabana itoobiyaanka way israacsan yihiin wuxuu ka cararayaa keli ah ciidankan tirada badan maadaama ay soo galeen in uu ku qanciyo itoobiyaanka xataa dabada uu u dhigto si lafta gareen aanu usoo noqonin intaas uu cararayaa digil iyo mirifle in la qabsado ayuu doonayaa si digil iyo mirifle loo qabsado xasan sheekh maxamuud dabada inuu u dhigto abi axmed diyaaru u yahay digil iyo mirifle inaan qabsado ii ogolow keli ah laakiin wax walbaan kuu samaynayaa dekedaha qaado badaha qaado dhulka qaado cirkana ku darso laakiin digil iyo mirifle keliyaysan iga badbaadin macnihii garab ha siinina macnihi xagguu rabaa itoobiyaanka inuu ka maro laakiin itoobiyaanku way ka aragti dheer yihiin wayna ka fog yihiin boqolaal jeer uu erga u diray waxaase way ka akhrisan waayeen way ka shisheeyaan xasan macnihi meesha uu cararaayo wayna garanayaan itoobiyaankana cidda thareedka ku ah khatarta ku ah soomaalida macnihi way garanayaan way kala barteen qabiil walbay yaqaanaan cidda addis ababaan ku tukanaynaa yidhi tribuunka soo istaagtay maqaayaddii maxaakiimta dahawiyay ahaayeen xasan sheekh maxamuud bay ahaayeen
عدة ماركي سبقال أياندو إثيوبيان كأوغلي سيعيدمو دهوية أهيين they are not innocents معني they are not ignorant جاهلين من إثيوبيان معني ويكاهر ريان هذا ما فهمي سا إن ديقل يمرفلة يوغو إسكاشدان ودرسوناك أي كنو ألادان ديقل يمرفلة ضد نبضيات إنا يهين وأن حد جود بضنين دجانا ضد أن كدولين إثيوبيان كوي أوجيهين تعسانا كنتي إن إثيوبيان كهشيس إسكاش ملتري أي لجلان دجل يمرفلي وحبك قرين ماي حساب تمرك ماشى سيجوكتا حسن الشيخ محمود وحقوق جرجورنا يا إن إثيوبيان له شيو ربا سي دجل يمرفلي معمول أنا أقول لسنانين استجو حكومة ما دامه عيدمو ويسكو سود دبردي حالي طولان اللي فيرميي إن ستيت كان سكا استبال لقبصده لقاقل يبراوي يبايدابو عيدامو يدا او مشيقن ايان دويد عيدامو برچيحا لقو مقا عابو يعني للربي احمد بدوبة إساقونا إن لدحقيو للربي إن لقو قبصده يدا او مانتي معني ماشا سين لقاييي قاركود نخوب كبال لقا سيد لقاي سيد اللي شيقيو سيكستويا هاتبا ولا لا ايان صوو عايشاني سان سين دورنا أرتا حسن شيخ محمود إثيوبيا أيو معنيه ربا إنو كدقو أدي سببا إساقو توقتماية ورهاية وحوال بانكو سمينية أنوضا شقيسانو مقالة بربرع وكوتا لماملك السومالي لان دكدا ورقو حي تلماميان قدوميكو حيقينكي حسبيقا وضاني حسبيقا هادا آتك اللوغا عبسان أيو دور الشهد هذه سحر حلال لقطة إنه كقول يستو أيها ليري إسقاط مساجد كجرا إن لقوا وير على مساجدك وقدوم يك عجين كحسبة وضني وير كاسمرك ودعينا عسبتالك أيها الله دقيبي ليري